ciidan ka military waxaan ku codsanayna gabadha ciidanka ee military oo qoran ee shaarka military dadka ugu hanjabaysa ee baada kaga guraysa in laga qabta madax baan lagu xiray midowta koor baan lagu xiray hay'adu markay yimaadaan waxaan u sheegayna in aan labada dumar waxa noogu dhiibin marka maanta gabadheedu baa meel caaqil yar lagu xiray oo walaashay baa caaqil yar ku xiran waxa ugu xirantay waxa weeyaan waa khald ma inaan wax laga dagaalan weeyaan wax laala wax sameeyayna ma jirto hadii aan degdeg dhaqso laygu soo noogu soo deyna haweenka xaafadda barakacayaasha ee durdur daanbare duleedka burco ayaa ka cabanaya laba dumar oo haysta xaafadda durdur oo ay degan yihiin dad barakacyaala waxay sheegeen haweenkani in labadan haween ah oo ka mid ah ciidanka qaranka ay xidheen qaar ka mid ah haweenka xaafaddaasi oo cawday haweenkan ayaa fariin baaqa u diray wasaaradda arrimaha gudaha somalilan maamulka gobolka iyo ka degmada burco iyagoo ugu baaqay inay si deg deg uga soo gaadhaan haweeyaal kala xigsanayaa gobolku waa togdheer xaafaddu waa durdur daanbari waa barakacayaasha qaybta maxeeday waqooyiga ee maxeeday fadhfadhiisi qaybtii ka hadhay weeyaan halkaasaana lagu cuno qabataynayaa waxaan oonayaa lacag keena $22 meel allaale meel lacagtaana lagu shubaya garmaya waalidin qoryaaba la odhanayaa kayuug baana la gelinayaa bacad baana la tuubayaa waanu maantaba alaamaynaa markaanu hadalana iyo aduu adaabaa la odhanayaa sheekadanad sheegas nagala tagdee dukhaanka baana lagu odhanayaa annagoo maata qofa qof u eegaya haddaanu hadalno aanu ku nidhaanona maxaa dee sidani maxay sidan dee waa maxay noloshani waana la xidhxidhaya waaba sheeka faqashtiyo kale xadhigaaba nalo taxaabaya imika maxaa sayadii yaryada iyo islaamaha iyagii waxay ku jiraan maxeeday jeelashay ku jiraan maatadeedii maxeeday halkaasa caaqil yaraa lagu daabulay saaka waxay weyn waxa laalay waxay ku xidhan yihiin la garan maayo cagajuglayntaasa la qabaa hanalaga soo gaadho ilan dadkan ha kala gaadho weeye hadiyan baa laga jooga qofkaa dumara maxaan kuu sheegay raggii baanay ka xishoonayn dumarkii baanay ka xishoonayn waxa laaliya waxa dunyaale waxay xishmaynaysaan jirin ilaahay baanay ka baqayn dadaan waxba samayn bay katiinadaynaysaa xidhxidhaysaa waxbaan eriyey odhanayaan dee anagu dumarka dee maxaan kuu sheegay maan meesha uga gurno amaanu inaanu islayni inaanu meesha uga gurno waxba kama dhexeeya waxba kama dhexeeya labadaa dumar ee militariga ee dadka xidhxidhaya ee taxaabaya kolley dee anaguba waa qoranahayo waa nala xidhayaa si xidhniinka raalli baanu kana waanu diyaarna waa unahay se wixiina lagu xidha waynu helaa kuwa xidhanaya annaga iyagu isku mid baanu nahay waa in la helaa haye dhaqsana waa in naloo eegaa waxaan isugu soo baxnay dadkayga halkaa jooga tacadiyo naloo geysanayo tacadiyadaas waxay ka dhacay daanbari waa kaamka ku yaala gobolka togdheer xaggiisa waqooyi waxaasoo dada maanta soo saaray tacadi waxay nalaga xidhxidhay milcista iyadii waxaanu hore u sheegnay inaanu maxaa la dhahaye laba naagoodna haystaan saafi iyo raxma waxay nagu xidhayaan waashaan militari maalin iyo habeen noogu faanayaan qofkii hadla hay-aduhu markay wax keenaan waxay odhanayaan lacag bixiya kii waaye waxay odhanayaan halkaa ka bax kii lacagta hayana way ka qaadayaan oo way ku qorayaan iyagoo qore ayay haddana hadhowto la dhahay waanu kuweynay lacag kala keen dadkii markay dhahaan lacagtii ma haynana waxay odhanayaan kuma qorayno dad baa degan saddex afar sano degan aan weli wax la siinin markay cawdeen ay tv-ga ka hadleenna waa la taxaabay waxa lagu xidha jeelka caaqil yare waxaanu leenahay waxaas waa wixii dad isku lan jiray waa wixii dhiig ku quban jiray waa wixii maxaa la dhahay dadku ka kici jiray dee haddii xoog laysku haysanayo siyaad baraa xoog lagu haysan lahaa oo annagoo wax afar xabaa ka diidnay maantana caburin ma yeelayno waa miyaynu yeelna caburin ma yeelayno waxaanu leenahay sidaa ugu dhaqsaa badan leh haddii maatada naloo soo dayn waayo umulaan noogu jira waxaa noogu jira dad malcisa waxaa noogu jira hooyooyin cad oo lasoo xiday markay qaxootiga tagaan waxaa lagu soo ururiyayaa magaca magac baana lagu xidhaya midowta koor baana lagu xidhaya hay-aduhu markay yimaadaan waxaan u sheegaynaa in aanay labadaa dumara waxba noogu dhiibin dad xora baanu nahay xornimaa lagu hadlaa xornimada lagu hadlaa waa ta saxaafadana taagtay ayaanu ku hadlaynaa waxa weeyaan waxaanu ka cabanaynaa labada hablood ee ilmaadeerka ee guddida ee shaarka guddida xidhan ee maxay ahayday shaarka militariga xidhan ee nagu dadku ku xidhxidhay maanta waxaa lasoo qabtay toban qof tobankaa qof ee lasoo qabtay ee la xidhay waxaa lagu xidhay sidaa u hadashaan
سيدا صحافة الدوفتان أيا لغو حري وحي كتيران تيالك عاقل ياري كتيران مر لباد بانو عبانا إنا عيلان كملتاريغا وحان نكا عطسانا إنا غوادا عيلان كا اي ملتاريغا وقران اي شار كا ملتاريغا داد كا وغوهان تبايسا اي باد داكا غوريسا إنا لغا قبتا وحويان لعاك يانا نليدي لعاك تمركي هوري والا بحين تيري مركي داد كي سسو تاغين الليدي لعاك تمحانو بحين اينا واتا عدادين تلساغي اغا تشغلين تلساري مو اغلين وأن يقولوا أن محمد سياد بن علي يقولوا أن عبرين سواء إسلام أو مسكين أو مال فريدة كما يقولون نعم هاتنا هذين نعم هاتنا هذين مياو غشيين مياو غشيين مرضا بيا مرهورا ما يالنا عبرين وحافظي بركة ترسلنا دور دور دامبري أنا أقول وحان هاي دات كانوا ضياش ودي بان هاي الحريه ساكا إسلام هاي جيبا كوتشيرا ولا لدي با كوتشيرا تو مركاني وحي ما تطلع كعبانا يان وحويان وتعدي بك عبانيان حاجة تقولين بك عبانيان وحويان دول مي بك عبانيان تذكرنا وحوينا وحان وحويان عنا قبطين يدول مي أيك عبانيان مذهب كتب مذهب كسر ولا مذهب كسر عبي ك عبانيان تد جارو خاصة نيك عبانيان تولد وحان لين هاي تولد الشرف ترى قيمة حبضة وحان لين هاي تد كان كلا جاران والنداميان وحان يجا شغله ده يتاي كلا جاران تد كان الحرينا السود أيوه ووحي اللي جوحه وحويان قف عندن بيجلين عدنا دينين عدنا حدن عدنا بوبين واللي يلم حاضر هذا شو حويان شو قدر ويا حويان عبرين يا أفك أفك حرشوا وحويان ساس إنه مو ناكسنا تذكر وحملان هاي إلا سود أيوه وحن دور دكوا عطنا إن تذكر لك الجارو ودت كان تذكر كعبان يعني لقى الجارو وحماش كعبان يا ودمر وحلا حلا وحويان وماتو ما تذان وحويان هدي هالك على سكوسي هالك على سيد عفو وحكيما ندير هكبا قاعد يسكلني هكبا ده وحويان كذن بيا ما تذان هكبا كذن بيا marka maanta gabadha idii baa meel aqal yar lagu xiray oo walaashay aqal yar ku xiran waxa ugu xirantay waxa weeyaan waa khald ma inaan wax laga dagaalan weeyaan wax laala wax sameeyana ma jirto hadii aan degdeg dhaqsan lagu soo dna noogu soo deyna waxa weeyaan da waxa weeyaan wixii cidii xidhidhay waanu garanayna talaaba waxa weeyaan sharci yar waanu ka qaadayna waxa wixii nala gudboon waanu garanayna dadkan hadaan la soo kala gaarin oo aan la qabannin oo waxa weeyaan xuquuqdooda iyo xaqooda la siinin oo waxay ka cabanayaan hoos loo eegin oo dadka ka cabanayaan dul leley way dulmiyeen dulmiyeen aan laga qabannin waxa weeyaan gacanta ayaa la iskilinayaa waa la isku dilayaa Ahmed Maxamuud Ibrahim Boqore CBA TV Burco Wow asbuulki suuf yaa saaxiib wadkeeshi sama ma sha Allah saax maxaad ku shubtay waxa ku shubtay xil ma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa